هنا. ايغا كوجيرو لباتن له شلن اي واخ كير ايا لا كينا بلسه هلكان ايا لوو كلا سارا يعني ايغا او كوبا احنا واد هليسا dadka qaarkiis ayaa qaata 20 laha iyo waxa la midka ah intiisa badan waxa laga keena deegaanada ku teedsan caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar aan idii siiyo warka iyo ujeedka aan ka leeyahay iyagoo caana isla ah hadana waxay ku kala dugun yihiin dhinaca qiimaha siiba bilooyinka dambe waxa soo kordhaya dadka ku soo badanaya iibsiga caanahan geelaha ah waana sababta inta badan dadka ay u xiseeyaan xagga saddexlaa waxa gadna siyeetir shalla waxa gadna boqol qaar kamid ah hooyooyinka halkan la fariista caanaha ayaa iga sheekeynaya xaaladda jirta iyo waxa sababay taasi oo ah in aysan xiligan ahayn sidii hore yaani ay ka qaliyoween marka alxamdulillaah caaga koobadii tumashan gadna xagga saddexlaa waxa gadna siyeetir shalla waxa gadna boqol konton jirkaaga waxa gadna 500 toballaha waxa gadna 300 2000 raasali ha baabuur la soo saara doonaa la soo saara baabuur kala soo qaada doon kala soo qaaday bajada soo qaaday adiga oo noo hawaya oo dadweynaha aan geel mal la dhig intaas maxaa sabab markii ya waxa sabab xaaf ka badan fasahaad ka badan wax dhib kala jar ma jar dabiyo xiran qof saddexda koobo waxaan ka seenaa 4 ishan labada koob waxaan ka seenaa 30 koobada waxaan ka seenaa 10 ishan koob iyo barka waxaan ka seenaa 20 iyo 3 aha aan ku keenaa aha aan ku keenaa ha kaas ma idin kaani la maya baa ku iibina ha ku iibina ha 400 iyo 700 490 saasaan aan ku keenaa meesha oo laga keeno waa intee markii meesha laga keeno waxa waaya ilaahay jirro ku xagga baybaxda baybaxda ka soko aanu aan geelka 3 doona la soo saaray 3 baabuur koombadii waxa la gadaa 15 kun ee maxay ahayd ay nuglusa wax ugu yahay wax ugu sii wax ugu hela wax kalintii kasoo booda mal marna waa gadna marna waa joogaan koombada garoorka waxa la gadaa 5 kun looda waxa la gadaa 7 kun danagii aan waxa la gadaa 200 iyo 10 kun aduunka dhan saasay sarkac u tahay keela basbaas 70 kun ma sha Allah kaara keela urunta bagalka waxay joogtaa 7 kun halkaas salaata ma walaal helaba biya inaga gooy 100 kun 100 kun saddexlaha siyaatan qoombada tumeeshan taasaa loo kala gadaa xilligii hore may kala gadeen xilligii hore tumee lama tumanay ahaayeen taman kunay ahaayeen hadda sarkaca ku yimidi waxaa maasha Allah kaana waxa waaye saddex dooni saddex baawur la soo saaray meel soo marsiya mali magaalada go'toon waaye afarta birjaal waa ka go'ntahay alxamdulillaah shukri waana noolnahay ilaana nooleeyay waxa aqabada kala kulanta ma jiro beelada kariin saddex ay trobeer aan lahayn macal galeeyeed dalageedna biya qaadi abdullah shukri aanahan marka in ma adiga safar ka keenay aniga mali moorada geelan soo gataa saddex baawran soo saaray aniga ah saddex baawran soo saartay moorada geelan soo iibsada saddex baabuur laba doon ana soo saartay aan adiga asool isticmaalay ma iyo ganacsi waay waa soo gatay moorada geelan soo gatay aan aniga an leeyahay ma aha geel ma juur ku oodo geel ma qadi aniga waxa ka ganacsaday ka gadatin ilaa say iga sii amar ka gadanay wixii lagu heshiyo tariif u go'an ma aha marba si wax lagu helo wax lagu gataa badeec waa ogtaad waxay tahay tariif uma go'an dugaan ka ma aha taa kala alka ba billahi wa alla wuxuu ka siiyo ma ugu wax meel ugu go'an ma laha wuxuu alka siiyad ka cunay waxa ay sheegeen in jirgaanka ama 20 laha in caanaha gila ay gadan 500 oo shilin Soomaali ah shan loogana ay gadan $6 ama 150 kun oo shilin Soomaali ah mahad muusama hadii mahad arkay warbaahinta city magaalada Jowhar.